Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoda wadayal ku soo dhawaada qaysiyo rahma channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta ka soo raysayna aad iyo aad badan mahadsantihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka qaysiyo rahma, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa daawadayaal. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa asxaabta ra'yaashooda noo soo dirtay, kamantiyada, talooyinka, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal, waqtigiina qaaliga aad geliseen. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa qisadii Xasan, wiilka Soomaaliyeed oo ku dhibban dalka Mareykan. Wiilkaas oo dhibaatooyin badan soo maray, dhibaatooyinkaas uu soo maray aan ku maqalnay qaybta koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Maanta qaybta shanaad ayaan idiin hayaa insha allahu tacaala. Qaybta afraad waxaan ku joojinay Xasan oo xaaskiisa ay ka dalbatay, furriin ka dalbatay ayaan ku joojinay, asagoo runtii xanuunsan oo sariir jiifo oo runtii aad iyo aad la tacaalayo xaaladiisa caafimaad, ayaa culays kale ku soo kordhay, taasoo ah gabadha xaaskiisa lagu magacaabo Seera oo weydiisatay furriin. Mar kale runtii arrintaasi Xasan culays weyn ayay ku noqotay, waxay ku noqotay tala uu ku mirgaday, sababtoo ah Xasan waa qof xanuunsan oo sariir jiifo. Saan hore idiin sheegay, jirkiisa inta ugu badan xataa hadalka ayaa dhibaayo. Dadka markay xanuunsan yihiin tala ayay u baahan yihiin, qof u taliyo, weliba dad ayaka u dhow ama qaraabada u dhow, walaalo ahaato, aabba ama hooyo, dad aad iyo aad u dhow ayaa loo baahan yahay inay u taliyaan xilliga ay xanuunsan yihiin oo runtii ayaka awoodi karin inay hawshooda qabsadaan ama go'aankooda gaaraan. Xasan waxaa u dhow ama la nool wiilkiisa oo gaarin 10 sano iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Seera oo kasoo jeedo dalka Mareykan, taasoo ugu dambeyn markuu xanuunkiisa waqti badan qaatay ka dalbatay furriin. Damcan cidda u talin lahayd waa labadaasi, cunugana waa ilmo yar xaaskiisana runtii, inkasta oo aan maqalay inay la dadaaleyso xaaladiisa caafimaad habeen iyo maalin garab taagan tahay, balse ayadana dhinaceeda waxay go'aansatay inay isfuraan oo maaragtay Xasan furo, madax bannaanideeda hesho, ninkay rabta aroosto, oo Xasanna intay caawin karto halkaas ka caawiso, caafimaadkiisa ay garab istaagto. Arrintu markay halkaas marayso, Xasan wuxuu isku dayay inuu hooyadiisa ka qariyo intuu ka qarin karo. Xasan ayaa habeen hooyadiisa qadka ku jirto ayuu afka furtay, uu adkeysan waayay arrintan, hooyadiisa u bandhigay inuu xanuunkiisana zaa'id yahay, uusan waxba qabsan karin oo gacantiisa wax ku qabsan karin oo dhagaaqi karin oo xataa hadalka dhibaayo, ayuu hooyadiisa u sheegay. Dhinaca kale, dhibka uga imaaday xaaskiisa Seera ayuu hooyadiisa u sheegay. Seera iyo maamadana runtii aad iyo aad bay isku dhow yihiin, oo maaragtay maamada aad iyo aad bay usoo dhaweysay markii uu wiilkeeda aroosay. Kadibna, inkastoo la is afgaranayn mar walba loo turjumaanayo, connection wanaagsan ayaa dhexdooda ka abuurmay hooyada iyo gabadha uu Xasan qabo. Hooyada aad iyo aad bay uga xumaatay Xasan iyo xaaskiisa. Halkaas waxa ka bilaabday, hooyada ayaa guda gashay, waxay isku dayday inay xalliso oo maaragtay dhexdhexaadiso oo gabadha dejiso, balse caqabad meesha taagan ayaa waxay noqotay luqadda mar warba waxay noqotay loo turjubaano. Xasan unbaa meesha uga dhow qof af Soomaali yaqaan ama hooyadiisa iyo gabadhii ka dhaxeeya oo mar walba u turjubaani jiray. Xasan waa qof xanuunsan oo hadalba dhibaayo. Dhinaca kale, luqaddana inta wax xaaskiisa la dhaqmaayo iyo intuu wax yar fahfahmayo maahane qof oo turjubaan noqonayo, oo xaaladii way adkaatay. Saan ognahay Xasan asagoo dhaawaca, asagoo xanuunsan oo runtii aad iyo aad u xanuunsan ayaa culayska ku sii kordhay. Dhinaca kale, hooyada iyo walaalihiisa Afrika joogo oo la murugeysan habeen iyo maalin, la ilmeenayo habeen iyo maalin, ka walwalaayo caafimaadka Xasan, waxaa iyakana ku sii kordhay culays kale, kaasoo ah inay ka warheleen Xasan xaaskiisa oo ka dalbatay furriin. Arrintii runtii aad iyo aad bay u xumaatay. Maamada habeen iyo maalin ayay ooyneysay oo ilmeenaysay, mar walbay qad ka soo gasho, iyadu ooyneyso ayaa qad ka soo gasha. Dhinaca kale, gabadhii caddaanta ah oo aan garanaynin dhaqanka Soomaaliyeed,
ayaa iyadana la yaabto la aman kaagtay. Waxay is leedahay gabadhii caddaanta ah, dadkan ninka haddii aan ifuraan ku dhaho ama aan ka tago maxaa keenay dhibka inay dadka kalena ay soo wacaan oo ooyaan maxay tahay. Gabadhii laftirkeeda ayaa xaaladda ku wareertay. Saan ognahay annaga dadka markay isku dhacaan waa la dhexdhexaadiyo, dadkii u dhow ama dadka saaxiibba ah ama odayaasha dhexdhexaadiyo. Xaaladdu haddii odayaasha ka weynaato waxaa loo gudbiyaa ehelada labada dhinac. Eheladii ayaa galaayo ama waalidyadii ayaa galaayo hoosha, saas ayaa lagu xalliyaa. Gabadhan caddaanta waxna waxay ka garanayso ma jiraan. Dadka caddaanka ah ama westernka ah hadday iska heli waayaan ama heshiin waayaan waa la kala tagaa, midunbaa tagaayo, midunbaa ilmahana lagu wareejinaayo. Dhaqankaas ayay taqaanaa. Marka way ku wareertay dadkan Afrika kasoo wacayo habeen iyo maalin qadka ku jiro, telefoon marka laga qabanayo oonayo maxay ahaayeen ayay way ku wareertay. Cunugii yaraa oo dhexda ku jiro isagana oo halkaas laga rabay waqtigan inaa diinta Islaamka la baro, dhaqanka la baro, oo waalidyadiisa oo maaragtay la baro, asagana runtii xaaladiisa waxay noqotay inuu asagana maaragtay dhexda ka baxo. Ilmo yar oo 10 sano ka yar indhaha markuu kala furto oo wax kala bartay ba arkay, aabihiis sariirta ku arkay, kadibna hooyadiisa iyo aabihiisa relationship wanaagsan dhexdooda uusan ka jirin. Habeen iyo maalin maaragtay dadka guri ka oynaayo uu maqlaayo. Ayaydiisa Afrika markay kasoo wacdo qad ka soo gasho ama walaalihiisa kale arrimo murugo ah ama oohin unbuu maqlayaa. Arrinta Xasan marka waxay quseysay dhammaan dadka ku hareereysan, ka bilaab xaaskiisa wiilkuu dhalay oo 10 sano ka yar, hooyadiisa iyo walaalihiisa Afrika joogo, iyo naftiisa Xasan. Marka runtii xaaladda Xasan waa xaalad aad iyo aad u adag. Hooyadii habeen walba markay wacdo gabadha way ku oydaa, waxay leedahay hooyo macaansa ma ahane, waqti wanaagsan oo caafimaad leedihiin ayaad isla soo marteen, maanta meel cid lahaa uga tagin, asagana cid kale u joogto malahan, annaga halkana idinka joognaa. Habeen walba waxay ku akhrinaysaa inuu maaragtay xalliso, ayay isku dayeysaa. Dhinaca kale, gabadhii waa gabar go'aansatay, si cad ayay hooyadana u sheegtay. Waxay ku tiri, wiilkayga ayaan wehel u rabaa, sidaa darteed waxaan rabaa inaan aroorso oo aan mustaqbal yeesho. Xasanna waa wiilkayga aabihiisa, meel cidla ugama tagaayo, wax alla wax uu u baahan yahay waan u qabanayaa, waana garab taaganahay, ayay maamada ku tiri. Arrintaasi maamada waxay ku noqotay runtii arrin naxdin leh, runtii ay la wareertay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, hooyada Xasan dhashay ayaa weli ku guda jirto inay xalliso, isku dayeyso qoyskan dhibaatada dhexdooda ka taagan. Gabadhii inay ku tiraahdo Xasan, dee maadaama aad iqabtid, haddii aad warqadayda furin isiin waayso, ani maxkamadan aadaa, maxkamadan isku furayaa, kadibna ninkan rabaan aroosayaan, saas la soco, ayay ku tiri Xasan. Runtii Xasan aad iyo aad buu uga naxay, sheekadan aad iyo aad buu ugu wareeray. Su-aashu meesha taagan, marka gabadha maxkamadda aaday, maxkamadda intay aaday Xasan ma iska furtay? Xasan markay iska furtay kadib, ninka kale ma la soo xareeyay oo ma la keenay guriga? Haddii la keenay maxaa dhacay? Xasan ma ku faraxsan yahay? Ma sii deganaan doonaa gurigu? $400,000 ka bixiyay, ma sii deganaan doonaa? Mise Xasan wuxuu go'aansan doonaa in guriga laga saaro, meelka la dejiyo? Haddii Xasan go'aansado oo joogo, Xasan iyo ninka lasoo xareyn doono, hadday dhacdo qaabkee oo isla dhaqmi doonaan, ama Xasan u dulqaadan doona, ama ninka kaleba Xasan si ula dhaqmi doona? Su'aalahaas oo dhan jawaabahooda insha allahu tacaala qaybta lixaad ayaad ku heli doontiin daawadayaal. Insha allahu tacaala daawadayaal, qaybta shanaad maanta intaas ayaan ku joojinayaa maadaama waqtigu igu yar yahay. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe daawadayaal, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.